bal haddaba maxaa ku dhacaya qofka bini aadamka ee akhrinaya qur'aanka kariimka ah isagoo aan xafidsanayn? mid ka mid a ilbiriqsiyada iyo weliba daqiiqadaha ugu farxadda badan ee nolosha qofka bini aadamka waa markuu la nool yahay aayad ka mid a aayadaha qur-aanka kariimka kuna tadabburayo oo ku fikirayo micnaha aayaddaasi. maxaa ka qurux badan qof mu'mina oo la nool xaaladihiisa oo dhan qur-aanka kariimka maalinta qiyaamana uu yimaado isagoo xafidsan oo dusha ka haya kalaamkii alleh ee qur'aanka kariimka. waa kana mid ka mid a dadkii saalixiinta ahaa ee wanwanaagsanaa, midkaasi oo saaran firaashkii ama gogashii dhimashada oo u yeeraya wiilkiisa oo ku leh, hebelow ii keen kitaabka qur-aanka, waxaan hilmaamay aayad ka mid a qur-aanka kariimka, waxaana doonayaa inaan xasuusto. wiilkii ayaa aabbihii wuxuu ku yidhi, aabbow hadda maxay kuu taraysaa aayad aad xasuusato? waxba kuu tari mayse iska daa. kadibna aabbihii ayaa wiilkiisii ugu jawaabay, wiilkaygiyow, inaan ilaahay la kulmo anigoo aayaddaa dusha ka hayoo xafidsan waxay iga wanaagsan tahay inaan la kulmo allaah anigoo aayaddaasi jaahilka ah oo aan garanayn. bal haddaba maxaa ku dhacaya qofka bini aadamka ee akhrinaya qur'aanka kariimka ah isagoo aan xafidsanayn? bal intaa ka hor intaanan u gelin muuqaalka, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, hana ka hilmaamin muuqaalka inaad leeg saarto si ay noogu noqoto dhiirigelin iyo hor u sii socosho iyo soo gudbinta muuqaallo noocaan oo kale ah insha allahu tacaala. waxaa jiray hadda ka hor nin qur-aanka si aada u akhrin jiray, maalintiina wax badan akhrin jiray isagoo aan qur'aanka xafidsanayn ama aan dusha ka haynin. intaa kadib wiilkiisii yaraa ayaa waxa uu ku yidhi, aabbow maxay kuu taraysaa inaad qur-aanka maantao dhan aad akhriso sidoo kalena aadan xafidin? aabbihii ayaa waxa uu yidhi, wiilkaygiyow, waan kuu jawaabayaa. aabbihii wuxuu hadalka ku bilaabay, ma u jeedaa wiilkaygiyow salladdan? wuxuu yidhi, haa, waan u jeedaa. wuxuu yidhi, salladdan qaad, buuxi biyo. wiilkii yaraa wuu yaabay, wuxuu yidhi, aabbe, sideen u soo buuxinayaa salladdan? wayba dulduleeshaa oo biyuhuba waa ay ka dusayaane. wuxuu yidhi, wiilkaygiyow, salladdan waxaa lagu qaadi jiray dhuxusha, sidaa daraaddeed waa lagu soo qaadi karayey, ee haddaba tijaabi, tagoo biyo ku soo qaad. wiilkii waxau yidhi, bal haye, waan soo tijaabinayaa. wuxuu tegey meeshii, kadibna biyihii ayuu ku soo qaaday, balse way dulduleeshay oo biyuhu islamarkii way ka daateen intii wiilkii yaraa aanu aabbihii soo gaarin. wiilkii yaraa markuu u yimid aabbihii ayuu ku yidhi, aabbe, soo kumaan odhan salladdan biyo laguma soo qaadi karayo? mar kale ayuu aabbihii wiilkiisa wuxuu ku yidhi, wiilkaygiyow, soo tijaabi mar kale oo biyaha ku soo shub salladda. wiilkii waa uu qaaday, marar badan ayuu sidaa ku celceliyey. inankii yaraa ugu dambayn wuxuu yidhi, aabbe, aabbe, waxba biyo ma soo qaadayso salladdan, way daadinaysaa oo keliya. intaa kadib aabbihii wuxuu ku yidhi wiilkiisii, ma ku aragtay wax isbeddela salladda? wiilkii wuxuu yidhi, haa, oo markii hore salladdu waxay ahayd mid wasaqaysan, waxaana ku yaallay midabkii ama wasaqdii dhuxusha, sidaa daraaddeed sidaan biyo ugu soo qaadayey hadda waxay noqotay nadiif. aabbihii inta dhool la caddeeyey ayuu yidhi, wiilkaygiyo, waa sidaasi oo kale qur'aanka alleh sidaasi ayuu qalbigaaga yeelayaa. wasaqdii iyo raadkii dhuxusha ee salladda ku yaallay waa sida dunuubta iyo wasaqda qalbigaaga galaysa, sidaasi ayuu qur'aanku u nadiifinayaa. qur'aankuna waa sida biyaha badda oo kale, oo wuxuu nadiifinayaa qalbiga, kana nadiifinayaa dhammaan dunuubta iyo weliba waxyaabaha madmadowga ah ee qalbiga saameeya. haddaba qur-aanka haddaad wax badan akhriso, faa'iidadaasi faraha badan ayuu leeyahay, xitaa haddii aadan xifdisanayn. haddaba ha ku andacoon, anigu qur'aanka ma xifdisani, sidaa daraaddeed ma akhrinayo. taasi ma ahan mid kuu noqonaysa cudurdaar, oo qur'aanku xitaa haddaadan xifdisanayn wuxuu kuu leeyahay faa'iido iyo ajir weyn. soo ma ogid in halkii xarafba laga helayo 10 darajo, saddexdii xaraf 30 darajo? haddaba maxaad isaga baajinaysaa oo isu dhaafsiinaysaa fursaddaasi qaaliga ah ee qiimaha badan? wuxuu yidhi alla weyne jalla wacalaa, بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. واسع آيات عضعض كنا السجن لابتا كوا علمك لسيي وحدي ذي آيات كنجا وأن ظالمين تأيدوا من فرياشا هين متشرو. wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaahay wuxuu dadka ku dhex leeyahay ehel,
markaabaa lagu yidhi waa kuwee kuwaasi nebigii allow calayhi salaatu wasalaam. wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, waa ahlulqur'aanka, waa dadka qur'aanka u saaxiibka ah, kuwaasi waa ehelka alleh iyo kuwa qaasadiisa ah ee uu gaarka u leeyahay. haddaba ma doonaysid miya inaad ka mid noqoto ahlullah? yaa ka wanaag badan qof ka mid noqday ahlullah, qof mar walba deris la ah qur'aanka kariimka ah, ku tadabbura oo ku fikira macaanidiisa iyo micnaha xeesha dheer ay ku fadhiyaan aayadaha qur'aanka kariimka ah. soonka iyo qur'aankuba way u shafeeco qaadayaan ama ka ergaynayaan addoonka maalinta qiyaamaha, oo soonku wuxuu ilaahay ku leeyahay, ilaahuw cuntadii iyo shahwadii naftiisa ayaan maalintii u diiday ee iiga ergee oo iga aqbal ka ergaynta aan ka ergaynayo addoonkaagan. qur-aankuna wuxuu leeyahay, ilaahow aniguna hurdadii ayaan habeenkii u diiday oo allow anigana aqbal ergadayda aan ka ergaynayo addoonkaagan. waana laga ergo iyo shafeeco aqbalayaa soonkii iyo qur'aankii u dooday addoonka alle. nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo dardaarmay inaan akhrinno suuratulbaqara, oo wuxuu yidhi akhriya suuratulbaqara, sababtoo ah akhrinteedu waa barako, ka tegitaankeeduna waa shallayto iyo nadaamo iyo qoomamo. markuu saacad nagaada ayuu yidhi akhriya suuratulbaqara iyo aali cimraan, labadooduba waxay har iyo hoos u noqdaan qofka akhriya maalinta qiyaamaha. haddaba walaal, qalbigaaga ku qabooji akhrinta qur'aanka kariimka ah ama dhegaysigiisa xitaa haddaadan akhrinayn, isku day inaad dhegaysato. waa marka aad mashquulka tahay ama aad joogto meel aanay kuu saamaxayn amaan munaasib ku ahayn in qur'aan lagu akhriyo. gasho dhegahaaga teleefoonka oo ku rakiba musxafka qur'aanka kariimka ee dhegaysiga ah, kadibna ku fikir oo la sooco micnaha ay aayadaha ka hadlayaan. waa haddii aad awooddee. qalbiga, maskaxda iyo jidhka oo dhan ayuu qur'aanku kuu dejinayaa, sababtoo ah wuxuu ka mid yahay xuska alleh. xuska allena quluubtu way ku xasishaa, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ee ah kuwa rumeeya xaqa kuna xasishay quluubtooda xuska alle ayay ku xasishaa quluubtu. haddaba walaalayaal, allaha naga dhigo kuwa carabkooda iyo qalbigooduba ku raaxaysto akhrinta qur'aanka kariimka, dhagahooduna ay ku nastaan dhegaysiga qur'aanka kariimka. sidoo kalena qur'aanka allaha ka dhigo iftiinkeenna quluubta iyo mid sabab u noqda inaan galno jannadii alleh, jannadii raxmaanka. dhammaanteenba dembigeenna allaha dhaafo. la wadaag haddii aad awooddo walaalahaga fiidiyowgan si ay uga faa'iidaystaan. adiguna waad ku mahadsan tahay daawashadiisa. fii amaanillaah. صيام العشر تهليل عبادات وتكبير بأيام مباركة على الدنيا هي الخير عظيم الأجر نأمله وفضل الله موفور ليال عشر غانمها بإذن الله مأجور عظيم الأجر نأمله وفضل الله موفور ليال عشر غانمها بإذن الله مأجور.